Opa kes har sanay Gobal gobal ka goay Gola gola ududay Garab garab ka tagay Gad la wada diya Opa kes har sanay Biya gali ya webi Gor la iskundare Lama kala gato Kala mana gurman timaha habeen qof xira gartee ingi diba la furo gooram fogeyn hadda lays la garan dadku kala go'iyo gabar rag isku dila waxba kama gelina guur bay rabta wareeri kayan geesiyo muti garashayga somalay muti garashayga somalay geeyu tunto fama somalay geeyu furmazbu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ni salaamay hablayeenamada anidada waxay ku ana barato waxay ashiraday asxaabta ilmaadeeraday inta muuqayge magacayga garanaysa saako waa daawateen baan u malaynayaa intii aragto way aragtay intaan aragna haddan tusayaa maamadii biloodkii qaranka ee dulmana ahaa hooyadii oo aad uga tiraayoonaysa dhibaatada lagu hayo wiilkeeda iyo godobta laga galay ay dadkii tolka la ahaa garab joog laga laayahay weli haddaana ay aamusan yihiin waxay la aamusan yihiin garan maayo ay dowlad ku isku sheegay diktaatoradii dalkiiyo dadka la degay ee wadaniga kala qaadqaadayay ee maxay ahayd dalkeenna siyaasadeeda hagardaamada geliyey ee ummadda isku diraayay iyo tabanaysaa weli hooyadii inay u dhega raariciyaan laakiin dhagahoogu iyo indhahooguba xagga sare eegayaan burjirona cakaaru iman insha allah maamada ila dhegaysta. Assalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay faaj yuusuf cali dooliyaha ku xidhan gaboohooyadiibaanahay waan idin salaamayaa dal iyo dibeedba muslimiinta dhammaanteed meel kastoo joogta waan salaamayaa. Waxa weeyaan waxaan maanta halka facebook usoo fadhiistay dadka xukuumadda haysta ismaaciil cumar ka mid yahay baan usoo fadhiistay. Ismaaciil cumar waxaan ku leenay hooyaan ahay, hooyana waad garanaysaa, ilmahaygiiba iga maqan, waa dooliye faaj yuusuf cali, waad garanaysaa weeyaan. Ya waxa weeyaan wuu dulmayay inankaygu, wuu bukaa, wuu dhibaataysan yahay, hantidii dowladda muu dhicin, muu dhagarqaba maaha, alqaacidina kama soo jeedo, inayaro wadan iyo xaqiisi doontay iyuu ahaa. Ya war xaqaygiiba iga maqan, oo xaqa maxay ahayd ee rajawitiba iga maqan hadduu yidhi. Dee intii dadku hoos u hadlayeen unbuu faaj yuusuf cali sheegay wax dhibaato ah oo meeshaa ka muuqda. Anuu maarkay ismaaciil cumaro horena waan kuula hadlay, horena waan kuula hadlay ismaaciil cumaro imaad soo jawaabin se waxaad gartay maa. Maantana waan kula hadlayaa oo facebook aadan kuusoo fadhiistay. Waxaan kule inankaygu dhibaataysan yahay, wuu bukaa, cunihiibaa xirmay, wuu bararay, ya jeelka gaboodbu ku jiraa, fiidiyo buu iska soo muujiyey haddaad aragtiy haddii aanad aragba. Waxaan kule ismaaciilo, ya xaq hoos u eeg, xaq hoos u eeg baan kuleeyahay. Maanta waa inay yaroo dhibaataysan, waa ina yaro wadaniya, waa ina yaro cadaalad xumo ka cararay, adiguna waad u soo qabato, waad ku xukuntay. Ya maad odhan aabo maxaa dhacay markii lagu soo qabtay, maad odhan afka indhahaad ka xidhatay. Dee afka iyo indhaha ha ka xidhan ismaaciil cumar, dalkaa dad adugu iyo dadkana dad aabo ka tahay ood maamusho ii sheeg. Haddii aanad maamulin halka laga maamulo inaday tilmaanteen doonaya, haddaad jabuuti aabo ka tahay
oo dalkan adigu maamushana maanta fayad yuusuf cali wuu dhibaataysan yahay nolol xumo wuu ku jiraa caafimaadkiisu halis buu ku jiraa waxaan kuleeyay iska sii daa iska sii daa meel ugu dad badan baa lagu xidhayaa meesha ugu dhibaataysan ugu kulul baa lagu xidhayaa waa saacad keliya uu yidhi war geedka aan fadhiisto looma ogola ya waa dhagarqabi baa dhex socda gabo tuuggii baa dhex socda ya lama xukumayo dadkaasi oo xabsi gaara kuma jiraan dad bay la sheekaysaan dhex socdaan war yuusuf cali fayaad yuusuf cali muxuu sameeyey dembiga uu galay hadduu weyn yahay maxkamadda maad keentay iyo cadaaladda maxaad u haysataa waxaan leeyahay fayaad yuusuf cali waxaad ku haysataa ismaaciil uma jirto anu haddaan hooyo ahayn wax iiga muuqda halkaa ma arkayo waxaan ku leeyahay ismaaciil oo inankaasi iska soo daa iska soo daa haddii aad dalkaadu maamusho ya ilaaad iska soo daa ilaahay baan kuu dhiibay ilaahay baan kuu dhibay ismaaciil cumarow ilaahay baan kugu xawilay maanta uu dhibaataysan yahay waa ina yaroo dulman waa ina yaroo toddoba ciyaalale waa ina yaroo maanta bayloodada jabuuti ugu yar aad wada garanayso aqoontiisa iyo fikraddiisa iyo aqligiisu feedalka ku ismaaciil cumar waxaan ku leeyahay cumar yuusuf haddii uu yidhi maanta walaalkay baan garab joogaa walaal haddaad dhimatana ilaahay baa kugu lahaa haddaad noolaatana waan ku imanaya ya in aad tidhaahdo diyaaradima soo qaadi karto kamana iman kara kanada xeer kaa dhigaya waxaan ku leeyahay ismaaciil cumar yuusuf kartikeed buu ku dhashay aabbihii baa ku dhashay xundhurtoodii baa ku aasan waa nin wadaniya wuu iman walaalkiina wuu iman goortay doonta ha noqoto ama ha dhowaatee ama ha dheeraatee wuu imanaya so waxaad gartay maaha waxaa kaloon ku leeyahay maanta kiina bukaa meesha doontii baad geysay ya kiina kale geef waddanka ka galay waxba lama dhee wuu soo galaa war annaga xeerku ma annaga unbuuna qabtaa ya warre yuusuf haddaan nahay annagu meel qaacidaan ka soo jeednaa ma waddankaanaan ahayn maxaanu nahay maxaad naga aragtay waxa weyn ismaaciil cumarow waxa niyaddeeda ku jirin yaad nagu beeraysaa waxa nagu jirin baad nagu beeraysaa indhana waad noo furtay maanta ya indhaad noo furtay laakiin sidaasi ma qurux badnaa inaad kala qaadqaado dadka qof wadaniya ma aha oo kuyidhi waan dhibaataysanahay ama qofka igaa dhibaataysan baan u tegayaa walaaluhu weligood bay isgarab joogsan jireen heli ooba waysa siiyaan ismaaciil cumaro waxaan ku leeyahay allaa kuu jawaabi allaa kuu jawaabi allaa kuu jawaabi labaad fayaad yuusuf cali wuxuu fiidyo isku muujiyey uu soo duubay war weyna yaroo dulman war weyna yaroo dhibaataysan war weyna yaroo ubadkaaga la mida weeyaan ubadkaagu la mid yahay indhiyaafkaa ka xidhan ismaaciilow hadal hadal dhulkaadaa maamula war xukun baa dad xeer ku haysatid laakiin ninka dhibaataysan ee buka ee dakhtar u diiday ee dibad u diiday eed xukunana xukunna dhicin ma garanayaa war qofka dad dembigaasa maxkamadii cadaaladaa la keena waa la xukumaa maxaad u aamustay ismaaciil cumarow mar maaho laba maaho waxaan kula hadlay ilaahay baan kugu ashkateeyey ilaahay baan kugu ashkateeyey awlaaddaadaan kuu geliyey reerkaagaan kuu geliyey ismaaciil cumarow ya maanta waa ina yaroo dhibaataysan waa ina yaroo aabbihii ka hooseeyo fayaad yuusuf cali aabbihii hadduu nool yahay maanta halkaa kuma jireen kuma jireen ya waa dadkii faransiiska rideed garanaysay calankii ciidda usoo halgamay ya marka fayaad calanka iyo ciidda iyo u helin iyo muslimiinta dhammaanteed iyo dalka reer jabuuti siduu dhan yahay waxaa kaloo la hadlayaa dadweynaha reer jabuuti baa la hadlayaa maanta waa aniga fayaad yuusuf cali hooyadii maanta inaa hooyaya berina waa idinka ma garatay war waa inaad xaqa ku hadashiin waa inaad sheegtin runta waa inaad na soo garab joogsatiin maanta waan dhibaataysannahay ya waxaan kaloo la hadlayaa culimada reer jabuuti baan la hadlayaa dal iyo dibad baan la hadlayaa culimada muslimiintu meeshay doontaa joogtay war qof kaniif lagu xidhay oo bishii rabadaan o dhan ku cibaadaysanayay
oo iminkana meel ka daran oo firgooya la geliyey ya noloshuu ku nool yahay wuu bukaa nabraa ka soo baxay ilaa cunixii yuu dhibaataysan yahay war xaqa sheega culimmaday xaqa sheega ilaahay bay idin weydiin feed baa la hadlayaa ilma xaygi samirkii nebi ayuub iyana waya ku siiyey ya ilaahay baa kula jiri adkayso calanka io ciidana hooyadaya baaba u halgamay muslimiintana jibti dhammaanteed baa u halgantay dhayalkuma iman dhayalkuma iman annagu ma jeclin dalkaygana baabi'no ma jeclina dhibaatayno feeadna ma dhibaataynayn ma dhibaataynayn alqaacidana kama soo jeedin war waan dhibaataysanahay buu yidhi oo dadweynaha reer jibuuti waa dhibaataysan yihiin oo ciidanku dhammaanta uu dhibaataysan yahay waa arrintii hoos loo lahaa unbuu feead kor u sheegay intii hoos magaaladu lahayd unbuu kor u sheegay wax dhibu meeshaa geystay feead yuusuf cali kama arko xaqa sheega runtana ku hadla ilaahay baa laga baqaa ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya ilaahay baa wax dila waxaan kule ismaaciil cumarow ilaahay baa wax dila waxna nooleeya feed sidaad ugu tala gasheen waa kaa weli noola dhima waayey waxaan kule ilmahaygaasi waxa la wuxuu geystay ma jirtee ismaaciil cumarow isoo dee baan kule iska soo dee feed yuusuf cali iska soo dee marna waa laba wuxuu fideoga gabood dhexeeda kasoo duubaya iska soo dee uu dhibaataysan yahay maanta waad arkaysaa wejiga siduu yaayo siduu u bararayo siduu cunaa xooga liqi kari laayay iska soo dee ismaaciil cumar haddaad ilaahay ka baqayso ood aad shahaadanayso ood waddanka maamusho iska soo dee haddii kalena dee ma maamula halkaasaa laga maamulaana dhe anu mar maaho laba maa waxaan kula hadlay waan garan lahayba meel dalka laga maamulo waan garan lahay ilaahayna xaqaa ku garansiiyo xaqa ilaahaya ku garansiiyo adaa dadkan ismaaciil u dhaartay adaa u dhaartay adaa dhexdayda soo fuula yidhi dalkii aad u dhaaratay inaad laba ka kala dhibto waa xaaraan dulmiga uu ku xidhaya feed waad ogtahay ninka u xidhayayna waad ogtahay horaba kuugu sheegaan waxba imika kala qaadqaadi maayo se waxaad gartay maa ismaaciil cumarow ismaaciil cumarow mar maaha oo laba maa waxaan kula hadlay inankaa ira dhibaataysan ee aabbaha ee toddobada ciyaalale ee buka inuu jeelka kuugu dhintay haddii ana doonayn iska soo daa ilaahay baa waxna dila waxna noolay samirkii nabi ayuu baan isagana siiyey asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu tolayda i haysatii cillada aan taaganahay tolayda i haysatii cillada aan taaganahay yah waxa weeyaan daqunimo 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 tii ugu weyne We shall.
ay leedahay nimcaja mac raggii xeebta lagu dilay kuwii shalayna lagu daray bar waxay ahaayeen kuwii calanka la laayay barna waxay ahaayeen intii gobonimada aan helnay bulduqo ka hor markii ay baxday kadib ilaa intii calanka aan haysanay dadkii la laayay ahayd dulmigu maanta ma bilaamin reer jabuutiyow waxaa la yidhi bidaari sibiq bay kugu gasha ayaanba xaafad buu dulmigu galayaa haddii maanta garabka layska qabsan waayo haddii lays taageeri waayo wallaahi hoostaas iyo ciilkaas dalkana waa looga bixi hoosna waa loo wada ooy dalkana waad ka wada baxaysi wuu nigu xididaysta laakiin xididada maanta inigaa u fujin kara dulmiga inigaa iska qaban kara inigaa iska celin kara inigaa iska kor qaadi kara dalka waa la wada leeyahay lama kala le calaa kulli xaal canadaatayba dabadiibaa la qabtaa waa inigaa arkaya fuaad hooyadii waa inigaa arkaya fuaad ooridiisii raxmaanraxiim awdubilaahi meesha udaam la jiin halka waxaan kala hadlaa shicibka reer jabuuti dhammaan waxaan idin sheegayaa videogan waxaad moodaysiin waan umalaynaya video hore videogan habeenkii xalay ahaa afartii habeenimo xalay toole ayuu fuaadiisu gooba dhexdeeda uu kasoo duubay shucuurtiisa iyo dhibaatadiisa iyo xanuunka haysatana uu kaga warramiyey walaalkiin saad ku ogeydaan buu yahay wadaalkaysiin bararka jirkiisa saaran wadaalkaysiin ilaa cunuhu siduu u barrasan yahay inuu cabanayo wadaalkiisiin horta waxaan ku ihi cabasho kasta iyo dhib kastaba ilaahay baa ka kor qaadi karaya cid kaloo ka kor qaadi karaysa ma jirto oon ilaahay ahayn ilaahay baan horta marka soo baryaynaa cagaadinta intan leega lagu hayo iyo dhibtan lagu hayo inuu ilaahay ka kor qaado aan ilaahay u baryaynaa taa ka sokow waxaan sheegayaa shalay talefaadiisu fideogii hore markuu gabad kasoo duubay maanta videoga waa videogii labaaduu gabad kasoo dhex duubay videogii hore markuu gabad kasoo duubay qoladii xaquuqalisaanka isku sheegaysa ee caymadays ee la tegaysay baan ku ihi idaacadaha ee soo duubaysay meeday maantana meeday maantana maxay hadday xaquuqalisaan yihiin ninkaa dhibta haysata maxay wax uga qaban laayihiin war waxaan idin sheegayaa meesha horta dowlad ma jirto meesha dowlad jirtaa ma jirto waa dowlad doonaysa ummaddu inay kabaha u wada baalashayso ummaddu inay kabaha u wada baalashaysay doonaysaa inta u badanna say u jecel yihiin baa u dhacda horta laakiinse waxa weeyaan qofka kartidu ilaahay siiyey haddaad doontidnaa kor kor qaadid ood dhulka ka dhigtid kama kor qaadmayso kama kor qaadmayso fuaadiisuna kartidaa uu maanta kolba fiidiyo uu gabood gudaheega uu iskaga soo dhex duubayo waa karti ilaahay siiyey shicibkiisa iyo ummaddiisa iyo dhallinyaradana ilaahay uu u diray ilaahay uu u diray malaa'ig gaara ayaa isaga u adeegtaan jecelahay ilaahay malaa'ig gaara ayuu u adeejiyey oo waayo kolba fiidiyo gabood gudaheega uu habeenkii xalayha afartii habeennimo uu fiidiyoga iskaga soo dhex duubu ka soo baxay fiidiyogaas fiidiyogii ka horeeyana waad u wada taagnaydeen inuu gabood gudaheega iska soo duubay waxa weeyaan walaalkiinuu dhiban yahay uu dhiban yahay uuna dhibaataysan yahay ciduu ka xidhaya iyo ciduu u xidhan yahayna waa la doondoonayaa ciduu ka xidhaya waa tolkii weeyaan waraanu hollahaan la hadlayaa inankiinu maanta uu dhibaataysan uuna dhiban yahay fiidiyo kastuu iska soo duubu dhibtiisa ku cabanayana yaana sheeda laga daawano sheeda laga joogsan war hala garab galan lay fuaadiisu hala garab joogsadaan lay anigoo hooyo afarilaa tag sacinta halkaas soo joogsado yaana qaylo uun ku jirini ismaaciil cumar baan u sheegayaa ismaaciil cumar baan la hadlayaa dadka mar uunbaa la ixtiraama mar uunbaa la ixtiraama waar inankeedaa cafaku maxay haday uu dhalay gacanlo ee shalaytan labada hablood eera jiiday ya saliirduus waa loo kuuri laaya waa la geyn laaya fuaad yuusuf oo dembi iyo dunuub midba aanay niga gelina inaad hoga gabood ku sibcisiin ayaad ugu tala gasheen laakiinse waxaan kuu sheegaa ismaaciil cumar fuaad yuusuf waa nin ilaahay kartuu dhaliyey waana raggii laysgarab dhigayay ee kuwii la eryanayay maaha karti buu ilaaha macbuudka qufurruxiinka uu siiyey kartidaa uu ilaahay siiyuu ilaahay ku dhammaystirayna waa nimcadda ilaahay ummaddiisa siiya ayay ka mid tahay waa qof ilaahay hortiina u taagan ilaahayna garab ka sugaya ilaahay buu garab ka sugayaa ilaahay baanan u baryanaa garabku ilaahay ka sugayo inuu ilaahay siiyaan ilaahay uga baryaya adage marka waxaan waa karti ilaahay u dhaliyey qof karti ilaahay u dhaliyeyna maanta beeloodnimadiisii ayaad ka xarinteen maanta shaqadiisii ayaad ka xarinteen maanta awlaaddiisii ayaad ka xarinteen noloshiisii oo dhan baad ka baabiiseen
gaboodna bustaha u dhigteen weliba waxa kaaga daran meelba meeshay ka kulushahay iyo meelba meeshay ka silic badan tahay ayaad geysiin saacadda ummadda dibadda loo saaro xitaasaga dibadda uma saartiin waxaan idiin sheegayaa kartidiisu mar kastaba gabood gudahaagoo video iskaga soo duubiya videoga xalay afartii habeenimo soo baxay ya mid ciyaaraba maaha mid ciyaara maaha waa mid ay maskaxi ku lamaan tahay baan ileeyahay waa mid karaamo ilaahay a ku lamaan tahan ileey dunubki iyo galuun waxaad nagu wadiina ilaahay baa inii horjoogsano ilaahay baa inii diibnay asalaamu calaykum waraxmatullah way tolkaysoo kii loodhan ee ficil bay leeyihiin tolkaysoo kii ahaa raggii lagu faani jiray tolkaysoo ka ahaayeen kuwii loodhan jiray yaa haddaan hollo ka gursado faarax iyo maxayba lay odhan lahaa wiilkii gabadhu dhashee lay odhan lahaa ninkii walaal doon maalintii maxay ahayd ay isqabsadeen dharaar sheekh dharaar xaaji dharaar ninkii walaal doon allah u naxariistay iyagii ummadda nabi maxamed annagana allah nooga daba naxariistay sow kii yidhi fur laba horaad xanka xeer u dhigateen xoolo kaa lumayna xaagaan waa lagu hela markii uu dibiga mari waayey dibiga dhakhtarku yidhi ma helaysid oo u xumaaday dhakhtarka xoolaha markii la mariyey yaa ee uu laga yidhi markii dambe dibiga u xumaaday uu yidhi garta loo fadhiistay yidhi anin layma yidhaahdo waa kii ka yidhi war wiilka abti baad u tahay waa abtinimaan kugu siiyey uu ka yidhi tolkay maanta maxaa ku dhacay tolkay maanta maxaa ku dhacay ma geesigoogii baa lagu hor cunayaa shal un bay ahayd maxamuud wuxuu gabood ku dhintay war ciisow maanta maxaa ni helay maxaa ni helay maxaase ni haya war toos nin laa u kaco tolna uu irkiyaa war doqonka sawkii xagga dambe la dhigay doqonka sawkii la qabsanay ma doqonkaadiibaa maanta sanka lagaa marmarinaya ma geesigaagiibaa gabood lagu dilaya yaa ma gaaridaadiibaa cillo ka ooyeysa ma hooyaa sidaa u meeraysanaysa toddoba ciyaalo leh oo naas ku daayo war magiciinniibaa ba-ay magiciinnii yaa ba-ay afar labaatanka saacood inta halkaa nilii soo fadhiisto halle waakhanii sii niliidha war bal dhina cunu kac war dadku way tashadaan war tashada war midaan damiir lahayn iyuun kuu talin war waari may sida wara kaa hadho rag ciil cadaab ka dooray baa la yidhi ciil baad maanta ku sugantiin cadaawaad u jabteen dalkiinni dhexal awoowaha aad ku dhalateen ayaa maanta niligu dulminayaa nin shalay soo galay uu sidaa nii galaya ayaad la hadlaysiin ayaasaad la qoslaysiin maxaad tihiin maxaad tihiin war dhasheennibaad ciil baddeen war magaceennibaad disheen oo ubadkeennibaa naanaabaya ciiso dhan baa maanta naanaabaya laakiin wax waliba inunbay isdaba qabasho leeyihiin labada reere maanta yaa la haldhabaalaysanaya waa reerka yoonis muuse iyo reerka holle ee gaboodna ka buuxa sacad muusena dumarkoogi dumarkoogi baa kolba la xidhaya waxa weeyaan khalaas dee maxaad iga qaadi kari maxaad iga qaadi kari ciisow ciisow waad ba-do waad hoogtay waad quruntay hoostaadii baa quruntay intaad lahayd kani liid kani liid yaad wada liidatiin war haybad eebba ku siiya habeen layskama qaado kartida waa loo dhashaa doqonka iyo maxay ahayda geesigu libin iskuma ogolo waa doqon awood helay waxa geesigaagii xiniyaa ka siibay laakiin caqligani ha shaqeeyo caqligani ilaahay wuxuu nii siiyey inuu shaqeeyo dalkiinnibaad ku dulmintiin dumarkiinnibaa ooyaya maxastiinnibaa lagu joogjoogsanayaa kabalala dhacayaa oo dhirbaxo iyadiyo sidaa ugu wada sarseeranta lasoo saaraya hablihiinnii yaa jareerkii la keena darqeda uu ku kubsanaya jareerkii la keenana diyaaradaa loo iibiyey biloodkii qarankana halka uu ku jiro waad arkaysid waa haddii aad dhig leedihiin waa haddii aad damiir leedihiin
وهدي أددني ما جرنيسي وهدي أد إنون إسكن حيسي وهدي أد عقلي لديهن هدي أد عقلي لديهن war hargeysaba waxa wuxu qabtay oo hagaajistay waa naago naaga isaaqa ma aha ragga isaaqa naaga isaaqa ayaa isku tolay dumarka ciisaan la hadlaya dumarka ciise ee kaba iskaga jooga soo jeesta raggiina dhiirigeliyo kiciya isbeddel inaga samayn kara raggayaga inta samaha jecel ayaan la hadlaya fuad gabood ka soo saarta إنما لا يونس موسى جول كقار مبا ما أنت وحبا ما كلا قرنايو ما أنت وحبا ما كلا قرنايو قريا مقلعان وغوحنا ولا الكين اللي ديلي كالصو صار بليس واني باريا يا قرب ساسية أنيقا محايقا قلي هدا تراد بلا يدا ما أنت كامقن بريبا كوي ما نيسا أدقنا بريبا يكوي من إساق الكاغا لغا بروران ولال كيلو حيريو وادنا السوق ويسو ووالال وابتو دبعيالالي على الحمي ينكو كورين عرور تاسي وقددي ينقادي بريوبات كينا كو حيلكا هايو يانان ميلحن لدقين يانان ميلحن لغو الدلين قدب روحي لغا قلبا ليدقو عشادا مدداي godob ruuxi laga galo gucashada madaayo ki galayna maba oga gashigu amahda war way ciilayeen ubadadii aad disheen aabahood ay wada ciilayeen dalka gudahooda dalka dibadiisa joogaan chaanis bay kula sugayaan war imikay ku dhowdahe hays maraateenin hays dhagooleenin indhaha is qabani war cidnaba ma dhaafin cidnaba ma dhaafin ciil baad baday دمر كيجي أصيب بعض حدي أصيب بعض حدي إيه الباب بضي لكن تردار نيجو هاي ما أنت ضلك ضد قوي وضع نعينه سانك كهيستان لكن وحلو بهي صو وضع كع وضع كع وضع تشدا وضع تشدا جعمة يسقب صدا رقم عارض كان الله الله يا war banaan baxu muujiya war safaaradda Mareykanka iyo meel kasta bay sortuga war maxaad ka baqaysiin nabadbaadiya dhaha jool baan ku jirnaa dalka waa lagu dulman yahay ka dhargow ka gaajoon waa inaad dhowrta ay war wax kastaan ognahay oon weliba dib u dhigtaa oon qarinayaa laakiin waqtigeega markay noqoto ayaan ka sheekayn doonaa reer jabuutiyo u sara kaca fuaad maalin iyo habeen baa nagu celceliya inanka canfarey canfarey sool waxaad la hurudiin haddeed ma jirto dalkuu naga wada dhexeeya uunana wada deeqa ninna nin aqalkiisa looguma tegayo ninna wuxuu ilaahu qoro lagama qaadanayo cadaalad xumidaan iska ridno xeerlaantaan iska ridno calool xumidaan iska ridno gibishana saaran dad baa wixiinii ku dhargay dalal shisheeya la siiya dhafoorada waxaad yeelatan isha riixaartay shabaabkiinii baa dalka ku gaajoonayo ku dulmo ay waanan isalaamayaa heestaas anigaga baxay dhegeysi wanaagsan